afarta key points ama majalada aan uga hadli doono waxay kala yihiin inaan marka hore aan dhisno wax la yiraahdo land technology. Sidaa ogtihiin waxaa laga soo gaabiyay local area network in adiga aad dhisa karto private network ku ah oo aan ku tiirsanayn infrastructure kale ama company kale, adigoo isticmaalaysid aaladahaada specialka ah, router ahaado ama switch ahaado, dhisanaysidna waxaan la yiraahdo private network adigu ku ah, adigoo samaysanay data center ku gooni ah. Marka teknolojiyada lagu isticmaalo iyo qaabka loo dhisa land technology-ga iyo teknolojiyada routing technology iyo switching technology waxaad ku baran doontaa insha Allah qodobkaas koowaad ee ah land technology insha Allah. Sidaa ogtihiin network marka la dhisaayo waxaa loo dhisaa wired iyo wireless. Wired asigoo ahna waa qaadan doontaa insha Allah, asigoo wireless ana waa qaadan doontaa insha Allah. Wireless inta badan waxaa lagu tijaabiyaa ama lagu baahiyaa aaladaha kala duwan sida ogtihiin TP-Link-ka kamid ah, nano station, M5, M2, microwave, sidaan dareemayna rag engineer Soomaaliyeed oo telecommunication bartay joogan microwave-ka kamid ah. Dhamaan waxyaabahaas oo dhan ayaan ku baahin doonaa nadoogeen anaga aan dhisanay ahaa private-ka ahaa ama land technology. Okay, land technology markaan dhisana waxaa u baahanahay land-ka hadda aan diyaar garaysanay ama aan isticmaalayno adiger waxaan transmission ku sameynaa ama isku gudbinaa wax la yiraahdo data. Waxaa loo baahan yahay wax la yiraahdo voice. Hadda dalkeena waxaa ka jira ilaa 4 shirkad oo isticmaasho wax la yiraahdo telecommunication service ama bixisa. Service-ka koowaad ee bixiyaan waxaa kamid ah Lyland wuxuu gudbiyaa voice, ayuu gudbiyaa, wuxuuna ku gudbiyaa protocol aanan teknolojiyada casriga hadda aan la qabsan karin ee BSTN la yiraahdo. Laakiin maanta waxaan isticmaali doonaa insha Allah Lyland ay leeyihiin shirkadahan la yiraahdo Cisco iyo Huawei, laakiin ayagoo isticmaalaayo protocolada aan ahayn protocoladaas. Isticmaali doonaan protocol la yiraahdo Internet Protocol oo IBM. Marka laanki aad soo dhisatay waxaan ku soo siyaadin doonaa waxaan la yiraahdo isheeg leelen asigoo isticmaalaayo internet protocol oo IP ah oo voice-ka lagu gudbin doono. Hadda marka waxaa ku dhisan adiga LAN, adiga aad data iyo information isku wada xiriiri kartiin iyo voice. Okay, waxaan kale ku dari doonaa wax la yiraahdo closed circuit television oo loo yaqaan CCTV. CCTV waxaan rabnay inaan workshopkan aan ku soo darno wax la yiraahdo information security, laakiin workshopka maadaama waqtigiisa aad u yar yahay waxaan doorbidaynaa insha Allah inaan dhisno only local area network iyadoo la isticmaalayo voice iyo data. Laakiin waxaan ku soo dari doonaa wax la yiraahdo physical security. Physical security sida ogtihiin maanta inta badan industry-yada ama kambaniyada waxay isticmaalaan ICT-gaas. Marka waxaa jira nimo la yiraahdo hackers-kaas kuna mentally wax ku dhacaan iyadoo data iyo information dhacaa, kuna physically wax ku dhacaan. Kuwa physically waxaa ka mid ah tuugada ka mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay aalad tuugadaas naga celiso annagoo isticmaalayna waxaan la yiraahdo ICT-ga. Aaladaas waxaa loo yaqaanaa closed circuit television oo CCTV lagu wado. Haddaba insha Allah workshop-keeni oo aan ugu magac darnay ICT waxaan uga hadli doonaa afartaas oo qodob iyadoo faahfaahsan insha Allah waxaa ugu dhahan dantiin workshop-ka intuu socdo. Intaanan bilaabin workshop-ka afarta qodob mid mid aan u gelin waxaan ku soo dhaweynayaa waxa lagu furto ama waxaan ku furan doonaa wax lagu furto waxa ugu muhiimsan waa Qur'aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa engineer Soomaaliyeed ee magaciisa la yiraahdo engineer Cabdisalaan Sheekh Cabdiqaadir Maxamed. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. وحان ليه لها انجنيري ما انت ماشي اسوي ميد aada u mahadsantihiin kasoo qaybgasheen iyo casuumaadii muxuu ahaa sidii walaaltinimada iyo muxuu ahaa professionals ay ku jirto aad meesha u timaadeen. Taana waxay muujinaysaa muxuu ahaa niyadda iyo muxuu ahaa iyo xiisaynta oo haysiin teknolojiyada. Yacni inteena meesha joogta maanta inta istaqaan way yar tahay, laakiin waxaa iskeen keenay waa professionalka ama industry aan dhammaanteen aan ka wada shaqeyno ama aan barano ama aan xiisayno. Sababaha aan u qabanay seminaar noocan oo yacni horna waa u qaban jirnay, haddana iyo xigdaba inshaallah waxaan rajeynaynaa inay noqdaan waxa joogta ah ama 3-6 bilood insha Allah. Markaad fiirisid ICT ahaan waa evolving technology oo macnaha maxaa loo jeedaa every day, yani maalin kasta new technology, new update yaa soo baxo. Marka haddii aad professionka markaa ku jirtid waxaa u baahan tahay inaad la socotid, ma ahan 3 sano 4 sano jaamacad soo dhameeyey wayna dhammaatay
يعني هو اللي كان يسقف سلامهن وحتى هاي أرضي جوكتها وأض باهن تهاي مرول با إن أريك لا أغرسيد إن أض بواك أغرسيد إن أض practicable أسميسيد إن مركا أنا وتا كان بقى علينا إن حتى أنا التيم ك سهن آي تي أما سهن إف سي تكنولوجي إن وحالها أن جعل هاي أما أن ربنا إن أنا كجدو نادو يعني ويفعلان لهيد يعني إن سوت كستا أما جامعة أنا أما حنا قضو وأن ولي وتك تجين لكن حال شيء لها أو أها يعني محوها خوف وحي تعشق إنه لي هاي أو في وحي سينايا أي يعني واحد جواي أو يعني خوف كان ريحه أوجرو هي كان لوال أو أها كوميتمنت أقول شاف نوع أنا قلت له وحي وبهان تاعي اجتهاد يسوونه وبهان تاعي ما هن واحد أسبوع يبيل لو نو جاي لكن محوها خوف يتعلم إنه سمير إن شاء الله وحنا جينيا تنسان نقول إن كي وجود البي إن أي ركع نقطة وح أنقولنا أو عن مرة صعبة إن أو رجينا كوجر المقال الجسية أنا سكور هنا أما هنا نقطة أي سي إن ما فيسبوك أما هنا نقطة فورم الناس بين أما هنا نقطة مال أو وح لو بورت أو قاتي ودي عن ليس ولا سو أو دكتي مكان قاتي لها أي وجود بيان دكتي برنا هنا إديار ليهين وحين أي بطار maka inshaallah sabujeedan anagu ma ahan yani san xaro shaqadeeri ma ahan waxaan muxuu ahaa waa practice based waxa courses weeyaan arday inta badan waxaan ahaa ma aha class kaliya maalinta leeyahay ma ahayn 7 days waxa to maalin meesha furan tahay waa diban karta you can practice that yani hadalkeena ma ahayn kii lacag sameeyna laakiin waxay tahay dad quality leh ila soo saaro oo dadkii wax u tara ee ayagana wax isku tara insha Allah technology-da saar u sheegay ee waa evolving ee macnaheedu waxa weeye inuu aha maalin wax u soo baxayo ee hadaan professor tahay iyo hadaan arday soo tahay isun bartiin oo maalo waxa baan tahay ina nafta aad inuu aha horumarinta aad ku dadaashid ee waxaan idinka mahad celinaya ani waxaan tusay oo ah ina ido qorax kulay jirto qof walba meel ku qiimay xisaabaysanaysa ee aadna ka hadlay inna insha Allah ee waxaan rajaynayaa insha Allah inaysan noqon maalintii ugu dambeysay ee waxaan sugayaa ee dad badan oo qowha oo diyaar wax barta hadaan ahayna xaqqa ee saxna qodob soo noqon insha Allah ina soo boqotaan ee haddii wax soo aray jiraan hadii course gaar ah xisaabaysan ee mar walba waa dib furata insha Allah فيلا كاسيدا روسنا فيلا باوتر روسنا ماي فيلا معروسنا
اسمیت صورت اسمیت که آن گرو آو اسمیت که آن آدم و آن رای سطح و حسنی کمیتی ساموس میان ویلا حالیه ویلا عليه ویلا نبی آو ویلا اومه با دیوک وحی کبران ون اب تو ایشک لایو تو رو اولیه سامین کرد صورت ویلا تنها و حسنا جلست أبي أدرست قاعدنا يعني هنا توصل جلست واحد لقى في عيني وأمرك حاسمين سد دي إتش بي راوتر كاو حسينا أبي أدرست أساسينا لمبرسات ده شغال ماشين أو بناس ماشين سو أمرك تلفون السيرفيس حاسميننا راوتر كان سد عادي قال راوتر مخرج هذا حلو استعماله داتا حلو استعماله إنترنت يوحاس مرك في جلست أصوب أكمل تا إنفوس لوكسو كوريا مرك وحنا كأصلا راوتر كإنه ناقبته سيرفيس تلفونيا oo telefoon inuu noo qabtaa ka xusayna configure telephone service markii uu naga ogolaado dabadeed waxaan sameeyneena inaan u sameeyno numberiska telefoonka inaan number siino inaan magac u bixino inaan label u sameeyno label just magac kor ku soo qormay company magaciisa waxaas waa step ugu dambeeyana waa inaan sameeyna numberkii iyo magacii aan sameeyney telefoonki iska lahaa telefoonada badiin telefoonka iska leh in lagu xiro okay aan bilaaw marka ugu horeeyay waxaan ka bilaabayna VLAN maadaama basic iyo hore loo sameeyay waxaan ka bilaabayna inaan sameeyno VLAN VLAN meesha laga sameeyay waa switch kowa switch gaan ku jira center magacaada oo engineer Ismaaciil uu bixiyay aan ku sii wadeena ugu horeeyay waxaan sameeyna VLAN voice VLAN way kala duwan yihiin data VLAN iyo voice VLAN baan la yahay VLAN waxaa u baxsana voice maadaama VLAN voice u yahay VLAN number waa VLAN number su'aalaha VLAN 20 aan qaatay VLAN 10 horaa loo qaatay ma qaadan kari VLAN 20 aan qaadana name waxaa u baxsana voice inta markaas sameey kadib waxaa igu xigo in aan sheego boortiyada ama godadka interface-yada switch-ku haladaa godad badan ay leedahay gododka ee taleefannada ku soo xirmaayaan inaan u sheego switch ayad ma ogaanayso waana u sheega hadda waxa sameeyna marka IB DHCP DHCP gaan sameeyna pool waxa arta magac arta oo baxsan karta just voice VLAN iska dhama hadaan voice aan sameeyno voice VLAN nadwaga waana nadwaga aan sameeyay oo ah 20.20.20.0 waa dhigaa maskiga 255
تلفنك الكويت تلفنك لبعض ضوء برجت كريستين أدو عنك سواء راوتر كوا عنك سواء تلفنك قوي قوي وعاو بارك لبعض أرضي أو تجابيو تلفنك أسعد كيسة يعني وحسحان أي نور توحان بشيكا إن لس مغلاي DHCB سيدي لا سيدي دالوس مي أيضا لوس مينا IB DHCB exclude address نقدر حاوبا أنت إن اسمي exclude address صوبتوا كاميروين ك مقالن كران وحس بدلا IB إس بدلا مقالن كران وعبان يهال IB أيضا و static وحنا قادنا يا قوة قدرت exclude address كقوة عدد قادنا يا waxaan u baahanahay marka indhaasna waxa ka raacsato inaan sameeyo interface ka ay ka soo galaan kaamirooyinka interface gig ethernet 0/0.td sub interface 1 encapsulation atunkiyo td was one vlan ib address ka 10 hore loo qaatay 20 td iska qaadana td.td .30.1 mask 255.0 معني رب IP address علي رب address نو شط داون اسكره او بانا هنا كونفيجريو DHCP IP DHCP exclude td.1 إلى IB DHCP bool بحر سيقبهم بحر تقبح سنكرتا CTV سيقبهم network Default router td. And that's what I was saying. DHCP. Step cloud was a minute. It's because they've got a step is that we have. Step is that was set up the MVR. MVR ka asab garanaysa. Waxa u diyaarinaysa in kaamirooyinka switch ku xiran uu duubo. Wuxuu duuban inuu keediyo. Marka waxa u baahanta MVR ka in asab MVR ka wuxuu leeyahay VGA uu leeyahay. Waxa ku xiri kartaa projector ku xiri kartaa. Waxa ku xiri kartaa alada caadiga waxa harta ku xiri kartaa. Marka hada project waxa ku wareejinaynaa MVR ka ad MVR ka oo diyaarsan yahay maxaa loo baahan yahay marka in lagu soo daro kaamirooyinka si uu duub marka si kaamirada waxa tagaysa kaamira aad tagaysa meesha qoranta ay kaamira by default uu ku soo qabanaa wuxuu ku soo qabanaa inta kaamiro oo ku jirto ama switch ku xiran uu ku soo wada qabanaa kadib waxa harta marka in aad leedahay plus ku soo dar kaamirooyinkan plus aad leedahay kadibna uu ku soo daraa kaamirada koowaad ee soo gashay kaamirada labaad balaas tahay kaamirada labaad ma soo gashay marka maxaa u baahan tahay hadda kaamirooyinka isku xiran yihiin iyo MVR ka way diyaarsan yihiin.